بالكني والحقيقه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. هلكني والحقيقه فالدين ما تروح نقول لسا ان شركه حسبك وطني وكو قبصدي برعو اي كو شيغان انو غرحت قبصدي نتيجوين كي كسو بخري وقضب قضب كلاوادنا وحن كلها هادليا دادك مقعودة اللي استعمالي سيدا قلدني قرعان لو استعمالي ايان قضب كلاوادنا كلها هادليا فرين خنمرني لبدا قضب بان دونيا كهادلو ككوات ان بلاب ايه ان شركة لغو الشيغي انو قرحس قبصدي انتي اينو نقاني معروف كهيد اي سوتيمي وعدو البلي عن حش شغلهاي عدو البلي توي نوم مغتقف ما تايك قصون تاي ما شرتو نتيجوي كصوب حينا وقار مركو هربا سي شيغي انو ويو انيغون اوغين وان كو دحجيرين هادنا سوخي سي شيغي انت غوان كودي نوقدي او مرخاتبي ليد وي دوبنتي وحي عن ريه وحي سو سارينا وح فرق او دحيا ما تفتو وانا اني من كالفو ده هفريا يعني وحكا لقراني من آدم كوح عقل إلى هاو سيي ان مسكح ده إلى هاو سيي انو وحي كو خلطمي اكو خساري اكو خساري وكوان توبو هدوسة كوان توبو وايو دريقي ونو هيو دي عيب بيلا لا طبعا نمان كان ميشا يسوكو تاقي اما عرهارك استعمالية ونمان لا عيب الله طبعا اما عرهارك انا عيبانية because dheer hadduu siray sida reeraha kaleba u siraan buu dooshir la wax danahoodu ayaga qusayo ayaga u taagan way awoodi karaan ayay sameyn lahayn waxay awoodi karaan waa maxay dowladu waxba uma yeerin karaan waa awoodi wax ugu yeeriyaan male xaq uma leh waxa ayagu ay awoodi karaan waa inay dadka u sharaxaan ee magac ay sheeganayaan kala reebaan ama ay qaar raacaan ama ay yidhaahdaan kaasan raacayna intaas ay awoodi karaan sida reeraha kaleba ay awoodiyeen wax kale ay awoodi karaan wixii kale ka sheekeeyaanba waa been iyo hadal hawada loo marinayo cid kale dowladdan waxba ka bedeli mayso hanjabaad noqon mayso lagaga baqan maayo haddii alla kuur wax bedeli mayso waa ceebo maanta natiijooyinka soo saareen waxaa ka mid ahaa ama go-aamada soo saareen deegaanka iyaga doorasho kama dhacayso iyo 13-ka Noofambar iyo haddana 9-kii bilood ee komishanka intaasay iska ku hadlay labada qodob ee ugu horreeyaan iska horimanayba oo marna ay lahaayeen 13-ka Noofambar ka hadlay marna 9-kii bilood ee komishanku ay doorashadan ku qabanay yidhaahdeen ay ka hadlay halkaana waxa ka muuqata inaan wax qorsho iyo wax balaan iyo wax laga wada hadlay aanay jirin warqad xirsi u soo dhiibay ninkaasi maahan hawl yar qofka inta su'aal sheega maahan xirsiin hawl yar dad badan baa oran doona xirsi baa waxba soo dhiibay iyo muxuu ibraahin xirsi ugu hadlaya xirsi maahan fudud xirsi waa ninkii xisbigiisi oo jira xaakimka haya xukuumadda haysta urur samaystay xirsi waa ninkii xisbigii guddoomiye xisbiga oo musabbiixiya oo isna uu dowladdii ku jiro damcayn xiro ee sawirkiisa ninkii qaatina xiray hargeysa ku xiray xirsi waa ninkii dowladdii uu ka midka ahaa wasiiradii ugu badnaa dareersaday iyadoo meel uu hayo ku wadaana aanay jirro ka soo horreysay xirsi waa ninka maxamed biixi yoonis oo dhali karayo aqoona la bidayay ka haystay ee hoggaanka ku qabsaday xirsi waa ninka cabdiqaadir jirdi oo aqoon iyo khibradba la bidayo dhali kara kaga yeedhsiiyey aniguna waan gaboobo siyaasadda geli waa ka baxaya reerkayguna lacag ma haysto iyaduna ogeyn in nin quro arabi 5 milyan ku caawiyay dowladda biyaha Hargeysa ceebta intaa lagi fadeexada intaa lagu reerka ula bareeray ninka ay bakiirsii xirsi waa ninka hoggaanka iyagii dhaqanka iibsaday gacanta ku hayste isagu baktiyo shida sidaa rikoorko kale ama telefishinko kale on off ornaya intuu iibsaday xirsi waa ninka suldaankii habar wal ninka sheeganayay jeebka ku rirtay ee isagu ma firskiisu haystay isagaba dhakada ka xukuma xirsi markaa nin hawl yar
ma ah warqada la soo qoray isaga soo qoray. Waxa lagu wada hadlayay meesha lagaga hadlayayna ama dadka isugu yimina dadkii uu xukumayay baa ahaa oo cid walba leh qaar hor jeer sheeganaya baa lahaa. Waanu diin intaas soo gorbar garxad soo idin ka hiilin oo aanu habar goorma garxad siiyo habar waris loo kala hiriyeystay habar yuunus iyo sacad muusehan ay hadal hayaan habeen iyo maalin meel lama wada degaan ismana yaqaana goor dagaal dhex marayna anagu ma ogin annagaa wada degna balaayanama dhex marin dagaal siyaasiya dalka dhacay 94-kii kaasina qabiil muuhane barki ayaa ku jirayba oo lama odhan karo dagaal qabiil buu ahaa because annagaaba ku jirnaydii barki ayaa ku jiro xagga dowladda kasoo riday xabada marka waa niman taariikhda doonaya inay bedelaan oo mashar habaabinayo oo been isugu camiraya nimanka war jecle waxaa ka hadlayay waa intii reer walba isku nooc ahayd ayay dowladdan muuse bixi washaandhay noqotay oo dhahab dhahab leh iyo nin kastoo dowladnimada wax ku cunay ama masiir ha soo noqdo ama xeel ha soo qabto ama ha raajicinayo ha waayo ama mid lacag ka cuni jiray ha noqdo wixiiba halkaas ku urursaday qoladayadana waxaa ka niximaayeen dadkoodii nimanka hogaamiye dhaqameedka sheeganaya ee dhahabdhahabta bartay halkaas ku urursaday xirsi maamula dadkoodii ka niximaayeen maa sidaa qurbaha joogta ee aan meel isla marayo ogeyn ayay habeen iyo maalin ku furanayaan been oy leeyin mar waxay leeyihin jifaad baruji sameyno xilligii caarahay oo xoolo kuma hadhin iyo dahab waxaa qurbaha jooga maa sida waxba kale ogeyn haddana waxay yidhaahdeen mudaharaad baanu samaynayna ee keena lacagta kuma hadhin imika waxay yidhaahdeen waxay kaga soo ururiyeen tii u dambeysay dowlad baanu dhisaynaa iyo haddii alle ku rumeeyey dagaal baanu ridayna xalay markii ay ku dhawaaqeen natiijadii iyo go-aamada soo saareen qodobada aan dhandhaba haysan meelihii dadkii maadsida lacagta lagu soo ururinayo qurbaa joogay iyo ayaga soorka la isula tegay dagaal baa ka socday xalay iyo cay iyo wixii loo sheegay iyo wixii meesha lagaga dhawaaqay ayaa shaqa isku lahayn because waxaa loo sheegay dowlad la dhisayo de wixii meesha laga sheegayna dowlad ma ahayne hadal meel waayo kuwaa la gaarsiinayo iyo farriin kuwaa loo dirayo ayuun bay arkeen iyo in ururnimadii la aqbalay oo 9-kii bilooyo commissionka loo guuray ayay de arkayeen wax kale ma yaqaano xisbiga wadani dhaqan ahaan buu dadka u baabiiyey intii ninkaaga gaabanay yimi baanu sii baabaay garxajis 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 taayo 4 yaabay magac cusub loo sameeyey oo mataan mataan tala lahaa ilaahay yaabu keen war mar boobtay ka furfurmataan la yinay arab ayaalay anaga ayaabnay siyaasad noocaasoo garxad siiya mataanu ah ay la wareegiyey muuse bixigaa madaxweynaha noqday lama dhaarin maalintii ceer gaabaleyn war goosanayna sanaag hadii qoraal u aragteeno nimanka reer ceer gaabo markay shirka sareed qabanayaan qaansi sameeyaan sawir qaansa ah intay sidaa isu fayl laynu galaan ayay jeegaan ma qaanso sameeya intay qaanso sameeyeen bay yidhaahdeen waanu goosanayna lama dhaarinna la bixi dhowr bilood buu joogay markii haddana buurta la fuulay maraaxil kaasoo dhan baa la soo maray jabhad baa la maray mudaharaad baa la galay haddana ganacsata iyo waalisu keen feraariyo iyo maxayda iyo salaadiin suudaankaasha la hadlayay maxamuud guuleed ee xirsi suudaankiisa ah ayuu hakiisha la ergada seekeen dhigayay maanta wuxuu seekeen dhigayay nin garxajis taageeraya waxa la waxay ku taageerayaana ma jirta afkaas bay ka hadlaya nimankana waa niman cid walba u jabayo habar jeclada xaalwaageed oo dhan ayaa maanta ku yidhahda annagaa habar wal naqaana oran maayo xagaas u taqaanaa annagaa codkeeda siinana annagaa kursigeeda saarana waa dawa xaalwaagii oo dhan beriyo khaliijka lagu qodayo shidaalka sacuudigu baduud ahaa ayaa gaalka cad ee meel maraya baa jira khawaajiyo shidaalka soo saarayay halkii bay marayaan kuwa iyaga xaalwaaga habar jeclaa kaga qayla annagaa idkaridiina nimanka annagaa naqaana annagaa ina bixi naqaana annagaa habar wal naqaana annagaa kursigeen saarana markaasi kusoo dhawaanaya kuwana afka war haraacaya xaalwaagi ba bartay buur mudoba shalay soola soo qorayay maxayda in waanu idinka helina waanu idin helinana maanta daraa markii la gelayay doorashadana wakiil ahaa faru dadka isku diray ahaa fara faraha burbiya ku haysataan annaga waa naga baqan kuwani yacni dadkii waxaa wax ku ceeshi jiray ee dhahabdhahabta wax ku cuni jiray ee dowladaha ku maali jiray ee cumaamadaha ku dilaali jiray wax
oo dhan baa meesha laga ooday dabeeto dad xorta isugu fugay salka intii isku nooc ahayd oo dhan meel isugu rustay waxa shoysa aanu soo noqdo qodobada soo saareen waxay yidhaahdeen doorasho kama dhacayso deegaanadayda dee imikaaba ka socotay marka waxaa la haydeen lafteeda ayaa way burca ka socotayo taradii ugu badnayd oo taageerayaashii wadaniya ayaa madaxa looga tirinayay doctorka boose been baana sheegaysa lafiina afraysa deegaamada sheegaysa waa kuwa awoodi kari weydeen inaa ka mudaaraadaan ku dhici weydeen doorashada loo ka dhacaysa maanta istabti u dambaysa baa la maraya istabta u dambaysa waa tii ururada lagu kala reebayay marka laascaanood iyo ceergaabo laga soo noqday imika natiijada lasoo saari doona ururada qaar baa hadhi doona inta soo hadhay baa la siin doonaa certificatekii kumeelgaarka ah marka shahaadada kumeelgaarka loo dhiibana sharcigeenaaba dhigaya 6 bilood kabacdi in doorashada la qabto sidaan hore ugu celceliyeen anig qiyaastayda ilahay waxba lama ogi laakiin aqligaygu wuxuu tusayaa in bisha lixaad ama sanaad ee sanadka soo socda marka roobkii loo doo doorashada ururada la gelayo kuwa maanta xisbiyada dhacayna way ogyihin in la gelayo waa ku isdiiwaangeliyey dadkaa maatida ah ee qurbaha jooga ee garxajiska lagaga gurta lacagta garxajisnimada ayaa been loo sheegayaa inankaa ira xirsi uu doonaya inuu lacagta kaga gurto oo isagoo isdiiwaangelinaya ay lacagtooda iyo codkooda ugu soo saaraan ururka oo dabeeta erran hadhow dabada ka laabo sidii lacag lagu waraabay uu jamaal ku sameeyo kale ku sameeyo war caqli yeesha inankaasi isagaa soo kiciya nimankaa salaadiinta iyo cuqaasha sheeganaya isagaa iibsanaya raggaa wuu iibsaday horteenu ku iibsaday qaar wixii uu siiyey aan wada ogni nimankaasi dowlad waxba yeeli maayaan dalna waxba yeeli maayaan oo hadday yeeli karaan laislama soo gaadhin maanta wulle inaan laisla soo gaadhin bom bay ku dhufan lahay hadday awoodi karaan taag baa wuxuu sheegtay teela may dhigan cidday maanta waxyeelayaan waa magaca ay isticmaalayaan haloo gurmado magaca qodobka labaad fariintaan halkan u marinaya nimanka magaca garxaji sheeganaya waxaan leeyahay war haddii waxaa idinku soo taagan laydin sheeganayo inankaa yar iyo raggaa u iibsaday magaceennii ay sheeganayaan oo aad ka aamustaan aamusku waa taageero dowladdu wax la yeelayaa ama laga bedelaya ma jirta dowladdu wataa hawsheedu wata cid hor istaagi kartaa ma jirto awood lagu hor istaagan lama leh waxa weeyaan cidda taladu ka dhabqaysa ka xumaanayso iyo cidda la baabiinaya waa reerka waxaa awoodi kartaa maanta waxa weeyaan inaad ka tashataan oo guddiya samaysataan inaad ragga idiin sharaxan ee cusub ee fresh ee ummadda lagu horkeeni karo kuwana way dhinteene aa kala reebtaan oo meel isugu biyo shubataan labadani waa failure somalilan lagama iibin karo way dhinteen erana maanta intuu cidu doorato cufooteen mayso madaxweyne dalkan ka noqon maayo ina cali waraabana waa keligii ba ordaya oo cudba ma wato erana ninkaasaa wato oo tunka ku sita gaaban oo ninka nin de uu ka ilahay weeyaan oo isagaa in la furto u baahan laga soo furto maxbuusa hostage waxay yeelaysaan ilaahay rag buu idinka dhigay tashada oo shirkii runta ahaabaa idiin inaad qabsataan idiin habboon kani mid beenoo faalsa a buu ahaayo laydinku baabiinaye kii runta ahaa qabsada oo ficil sameeya hadal lagaga jawaabaa wax macnaa ma samaynayo waana ficil samaysaan oo raggaa maanta ururada furtay ee freshka ah ee ummadda laga horgeyn karo ee dalka lagu aamini karo ee aan kuwan ahayn sidaa usoo saar laydin ka tashata kuwana guddiya uga samaysan laydeen ina cadde gudaha loo koriyay baa layidhi 2 sannadood guri buu ka dhistay gaari matida garxajiska ee aan u jirayn ee qurbaha joogta 2 sannadood dambena in lagu guriyo kale ka dhistaa la doonaya been ka dhisto iyo khiyaali ou furto magaciina na isticmaal u dilo shaqo aan magaceenna ahayn nimankaasi ma hayaan halkaa lagu urursaday cumaamadaasita waxay masaarifsadaan magaceenna waxay isticmaalaan magaceenna dharkay xidhanayaan iyo gurigooda wax lagu karinayo iyo gaariga wataan ba magaceenni ka tashada
هذا كعام ستان توضح النقص هنجيب حياة Hey, dude.